madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubaland. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxa si diiran u soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Islaam Axmed Madobe, madaxweyne ku xigeenada xubnaha xukuumadda Jubaland iyo boqolaal ka mid ah bulshada deegaanka. Qoraalka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri socdaalka madaxweynaha ayaa ku salaysan dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, horumarinta hannaanka federaalaynta iyo u guurgelidda xaaladda nololeed ee reer Jubaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda dowlad goboleedka Jubaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona dhageysan doona talooyin ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada, madax bannaanida dalka iyo horumarinta dalka sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC. Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xal lahayn, daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan.